kulan tuwaan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida jacleyda ka joogtaan. Halkani waa Ruta TV oo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka aanu ku eegi doono ama aanu kaga hadli doono Xamdi Queen oo ahayd fanaanadii hore ee fanka ka baxday, haddana guurkeedu ka dhacayo magaalada Hargeysa, meherkeedana la filayo inuu dhaco. Waxaa la sheegayaa in uu halkaasi dagaal ka qarxi doono. Waxaanu idiin sheegi doonaa sababaha dagaalkaas u qarxayo iyo sida loo filayo dagaalkan waxa uu yahay iyo sababta uu qarxayo. Sidan ogsoonahay, fanaanada caanka ah ee Xamdi Queen ayaa ah fanaaninta aadka lagu jecel yahay magaalooyinka Hargeysa, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeedna ay aad u qadariyaan. Waxaanay ahayd fanaanad runtii aad iyo aad baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida saameyn ku leh. Hase ahaatee, fanaanada ayaa waxay sheegtay in ay gabi ahaanba marka hore iskaga baxday fanka oo ay awalba ku jirtay. Fanaanada ayaa muuqaalkii ugu dambeeyey iyo wareysigii ugu dambeeyey ee ay ka bixiso waxay ugu dambeysay idaacadda weyn ee Voice of America, halkaasi oo ay gabi ahaanba ku shaacisay inay fanka iskaga fadhiisatay. Waxaanay sheegtay in fanka aanu horumar lahayn, laakiinse uu yahay magac kaliya. Si kastaba haatee, fanaanada wixii ay soo socotay ah hawsheeda soo qabsatayba waxa ay fanka sababaha ay uga baxdeen waxaa ka mid ah, baa la yidhi, nin guursaday oo u ballan qaaday in uu ganacsato ka dhigi doono. Hase ahaatee, markii dambena ay isku fahmi waayeen nolosha, ayaa waxaa la sheegay in ay kala tageen oo gabi ahaanba ay suuqa kala galeen, laakiinse hadda ay guursatay wiil lagu magacaabo Marwaan, oo ah wiilka hadda la shaaciyay inay guursatay. Waxyaabaha aadkii aadka lagu aaneynayo in fanaanadu uu dagaalka dhex qarxi doono meherkeeda ama guud ahaan arooskeeda waxaa ka mid ah, waxay soo casuuntay fanaaniin fara badan oo mucaarad isku ah ama gebi ahaanba aanay aad isugu wanaagsaneyn. Waxaana ka mid ah fanaanada caanka ah ee Khadra Silmo iyo Hodan Cabdiraxmaan oo halkaasi ku wada kulmaya. Haddii ay halkaasi ku wada kulmaanna uu dagaal ka dhex qarxi doono, taasina ay noqon doonto mid gebi ahaanba buuq ka dhalisa fanaanada ama Xamdi Queen arooskeeda. Si kastaba aan ogsoonahay, Khadra Silmo iyo Hodan Cabdiraxmaan iskuma wanaagsana. Markii ugu dambeysana xaaladoodu waxay ahayd mid aada u kacsan, ilaa haddana wax heshiisiyey ama wax heshiiska dhex dhigay lama hayo. Waxaana la filayaa in haddii halkaasi ay isku kulmaan ama ay halkaasi wada yimaadaan labadaasi fanaanan, in gebi ahaanba uu halkaasi isfarasaar ka dhici doono oo buuq isku bedeli doono. waxaana ka fiirsanaysaa fanaanada caanka ah ee Xamdi Queen in gebi ahaanba ay aanay kasoo qayb gelin labadaas fanaan, maadaama ay labadaasi shaqsi ay mucaarad isku yihiin oo laga yaabo in meesha buuq iyo sawaxan iyo ceeb ay ka timaado. Fanaanadana runtii ima wanaagsana in arooskeeda la isku dhex dilo ama ay fadeexadii kasoo raacdo. waxaa kale oo jira fanaaniinta xidigaha geeska in gebi ahaanba ay casuumeyso oo ay halkaasi iskugu imanayaan. si kastaba haatee, waan eegi doonaa xaaladda ugu dambeysa ee kasoo korodha Xamdi Queen iyo arooskeeda. waxaana noqon doontaa wax ku cusub arooska Xamdi Queen haddii ay asxaabtida gebi ahaanba ee fanka ku wada jiraan ay meesha kusoo casuunto. Fanaanada caanka ah ee Khadra Silmo ay timaado halkaasi, sidoo kale fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan ay timaado, waxaa dadku ay isleeyihiin oo ay u badinayaan in meeshaasi uu buuq ka dhalan doono, maadaama waxaasi oo dhanna ay fanaanadu asxaab la tahay, Xamdi Queenna ay tahay shaqsiga kaliya ee dhammaan fanaaniinta ay aadka u taageeraan. sidoo kalena fanaanada ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey waxay soo tariyey hambalyada arooska ee loo soo dirayo, taas oo dunida dacaladeeda ka socota.